دوميها امتحانات كقرن كسومالي لاند داود احمد فرح ومانتا ورباهنتا كلها اللي حفيز كيسا مقالاد هرقيسا ايا شيغي ان ارتدا دوكسيادا غار كاللولي هاي كودي غانترتاي مدادا سادح لسنوضا اه لقب لابو سند كان لچوچيي سلامر كانا وزاردا waxbarashadu ay soo saartay digreeto la xiriirta arintaasi oo ardayda Soomaaliland ay ka soo bixi doonaan dugsiyada hoose dhexe gaar ahaan dugsiyada sare imtixaanka shahaadiga ah muddo 4 sano ah ay ku qaadan doonaan shahaadada dugsiga sare waxaan idinku bishaareynayaa wasaaradda waxbarashadu go'aan ay gaadhay oo ah odinkana jacayl filisaan waxaan reeban wareegtidu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu annaguna ka xafiis imtixaan ayna khusayso waan ku lifaaqnay wixii naga khusayay arday saddex sano inoogaga baxaya dalka ma jidayo taana aad baad u fidinaysaan cid kasta haado ama carabi ha noqdo ama ingiriis ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo wareegtadii wasiirka wasaaradda waxbarashada sida distoorka qaranku qabay ahayd 4-4-4 12-kii sanaa inoogu jiray sidaas uu mobile ballantu tahay ma jirayo cid dambo ama jaamacadaheena saddex sano ku geli doonta ama xafiis imtixaan shahaadada u saxiixi doono waxa weeye taana waan faafinaynaa meel walba ha noqoto haday caasimada tahay iyo haday gobolada tahay iyo haday meel kasta tahayba waa 4-4-4 wasiirka kalena Daawud Axmed Faarax gudoomiyaha imtixaanaadka qaranku waxa uu sheegay in la sii labalaabi doono dadaalkii lagula jiray la dagaalanka qishka isagoo ardayda waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashadaba u soo jeediyay in lala dagaalamo qishka umuliso iyo nin reer weynba si xog wax uma sheegan arday waxaan aragnay markaan u dhigay foomkii shahaadada buuxi gacanta balaster ku soo duubtay foom 4 ka baxay un buuxin karin magaciisa qorisiisa ku dhibta warqada halka ay halka geeynaa intaaba imtixaanka waa loo soo galiyay intaaba imtixaanka waa loo soo galiyay qofku kareysan iyo u soo galiyay kiiba barita ku soo baxay isagoo injineer ama dhaqtar ah kaadir waxa weeye hadayna waxaan culays wada saarin Soomaaliland dowladay shicibo arday dadow hadayna wada saarin nin waliba isagay dambarsanaysa ma hayna anaga keligeen xafiiska imtixaanaadku waa bini'aadmi baanu nahay malaa'ig ma nihin wax walba ogaan karta waxa weeye adeeg bini'aadmi baanu nahay qaladaad fara badan anaga uleyba qalad naga dhici kara laakiin waxaan imika u taaganahay xafiiskayga imtixaanaadku intaanu dadaali karno waa dadaalaa intaanu bahalka ilaalin karno waanu ilaalinaa waxaan ku oran karaa daqiiqad walba islaanta dhulka loo xaadana dhaho kitaab wakaalka noo yar kitaab quraan shay kasto xafiiska imtixaanaadka la qabanayo xataa aniga iga bilow anaa iska bilaaba shay kasto imtixaanka loo qabay kaasaanu ku dhaarana ilaahay la dabeen ugu dhaarimay dadadaas aanu garkii baan cadaaday meel loo nabiyoodo ma jirto maanta anaga wax lagu kalifayaa imtixaanka ama iskuul yar oo caanteyna aanu u eexano ama waxyaalaha suuqa laga shubo iskuul hebelba macallimiintiisu imtixaanka ka shaqeeyaan iyo macallimiintiisu imtixaanka adeeg wax nagu maanta lagu kalifi karaa da'daas aanu lahayn waxa weeye ma jirto kaasaanu 4 saacadood gacanta ku haynaa aanu ilaahay dartii ugu dhaaranaa inaan inta yar xaafada ay Soomaaliland ay soo wada garanaysay abtiga iyo ayid iyo awooga isku wada ah inaan u kala eexan oonan u kala heelin onan waxoogaaga nala siiyay gunada dawladdu siisana khayr Allah siiyo dawladda cusubina xafiiska imtixaanka runtii si fiican bay ka yeeleen miisaaniyadda imtixaanka aan ugu talagalayna cusanay aad baan ugu hambalyeynaya wasiirkii waxbarashada madaxweynaha ee wasiirka maaliyadda cid kasto arintaa runtii dadaal ka geysatay oo wasiirku xigeen wasaaradda waxbarashada way kala hadlay runtii madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda runtii aad baan ugu hambalyeynaya waxa weeye miisaaniyadda loogu soo baxday imtixaanka loogu talagalay waa miisaaniyad aan ku qanacsanahay gudoomiyaha gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu shaaciyay waqtiga la qaban doono imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare hoose oo ku beegan buu yiri bisha lixaad ee fudud inagu soo haysa dabayaqadeeda waxana uu yiri horta imtixaanku saad ogtihiin horta day ilaahay wax dhibaato ama duruufo dib ugu dhigna Allah ay naga hayo annaga sa noo qorsheysan waxa weeye dabayaqada bisha June hadduu ilaahay iraahdo bisha lixaad dabayaaqadeeda ayaan uu seenahay wiika ugu dambeeya haddii aan wax duruufo markaaba eeg waa tentative timetable-kaasi waayo waxa weeye qaranku hawlo fara badan baa deeg ku soo ayuu soo saari karaa haddii aan duruuf markaa wax dib loogu dhigaa ana iman innaga sida noo qorshaysan waxa weeye markaa hadhow yaa loo dowladdu baa been sheegtay hadduu micnaha hawlo kaloo ka muhiimsan yimaadaan oo la yiraahdo hawlahaasaa la gelayaa wiika
ويك دبها لوردغو اما ويك على سوق دبها دا وخي قرابكو سياسه كاسو بخدا وانو هوغاسناه لكن كو تلاغلكا يغو سان مع وزيرك وزاره وحبرسه اسكوغنا واخا وي دماتكا دبياقدا بيسو جون ان امتحان كو نوقدا هدو الهيدا دلكو او دكا دحو مالين كليه ساعات كليه ساسه بل محمد حسين جامع حرمت امتحانات كقرنكا سومالي لان مقالده هرجيسا تلفزيون كاستار